runtii waxaanu ku jirnaa baryahanba inaanu dhisno nidaamkeena daryeelka bulshada wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland ayaa maanta daafurtay toobar socon doona muddo 3 cisha kaasi oo lagaga hadli doono inta uu socdana diirada lagu saari doono waxyaabaha ka dhaxdhaca bulshada wuxuuna qayb ka noqonaya kulamo isxigxigay oo wasaaraddu ka fulisay gudahaanba Soomaaliland kuwaas oo diirada lagu saarayay arrimaha daryeelka bulshada kulankan waa qayb ka oo toobarkani qaadanaya agaasimo waaxadyo kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha dalka toobarkana waxa bixinaya khubaro daryeelka bulshada oo ka socday dalal ku yaala qaarada Afrika iyo furki toobarkan waxa ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqo gelinta agaasimaha wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda daryeelka bulshada iyo sidoo kale xubin ka socotay hay'adda UNICEF kulli waxaanu ku qaadan doonaa waxyaabaha shukiska ah ee ka dhaxdhaca bulshada dhexdeeda kulli saad ka warqabtaan wasaaraddu waxay ku hawlan tahay sidii ay bulshadeeda ugu adeegi lahayd ee bulshada u heli lahayd daryeel dhammaystiran oo dhinac walba leh siyaasaddii daryeelka bulshada oo golaha wasiirada hortaala iyadana rajaynayno in la ansixiyo dhammaan waxaan ka codsanayaa wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan daneeyayaashaba inaynu daryeelka bulshada ama sidaynu dadkeenna nugul ama dadkeenna kalaba u daryeel lahayn inaynu meel uga soo wada jeedsano maadaama imiga aynu u kacnay xaggii horumarka ujeedkiisa kuwa dhowr yahay sidii aan iskula rogrogi lahayn una falaqayn lahayn doorka barnaamijyada daryeelka arrimaha bulshada ay ku leeyihiin ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dabiiciga ahayn waxaynu ognahay in abaaro ay soo noqnoqonayaan muddooyinka dambe ay baahi gaarna jirto sidii looga jawaabi lahaa abaaraha iyo siiba barnaamijyada daryeelka arrimaha bulshada uga jawaabi lahaa waxaa iyada muhiima isku xidhka barnaamijyada gargaarka bani'aadantinimo ee lagaga jawaabayo masiibooyinkaasi soo noqnoqonaya iyo barnaamijka arrimaha daryeelka bulshada ee muddada badan loogu talagalay inuu socdo ee dhinaca horumarka ee dadka lagu caawinayo isku xidhkooda taas oo inaga caawinaysa in muddo kooban markii gargaarkii bani'aadantinimo dadkii la siiyo in kasoo kabashadii ay kasoo kabanayeen abaarahaasi iyo masiibooyinka kale in barnaamijka daryeelka arrimaha bulshada uu baahidaasiisna sii buuxiyo runtii waxaanu ku jirnaa baryahanba inaanu dhisno nidaamkeena daryeelka bulshada si loo dhiso nidaam daryeel bulsho oo taabagala waxa loo baahan yahay in la barto systemiska daryeelka bulshada dhowaan baan aniga iyo tiim aan hoggaaminayno dalka Kenya u tagnay si aanu u soo eegno halka uu ka bilaabmay nidaamka daryeelka bulshada ee Kenya iyo halka maanta ay joogaan iyo sida bulshadooda ugu adeegeen iyo systemis waxay isticmaalayaan sidoo kale kan waa tababarkii labaad ee khuseeya oo dhowaan u baahayd markii qayb ka mid ah golaha wasiirada tababar muhiim oo social protection training looga furay berbera oo muddo 3 shaqo qaadan doona sidoo kale tababar muhiim ah oo monitoring and evaluation ka ayaa intiinan iyo in kale ka faa'iideysan doonta maalinta axada ah ka furmi doona magaalada Bourama intaasi oo dhan waxay ka soo bilaabmaysaa from the scratch in wasaaradaha nala shaqeeya noo muhiimka ee halkana la fadhiya isku duwayaasheeda gobolada agaasimo waaxidada shaqaalaha iyo waaxda arrimaha bulshadu ay fahmaan waa maxay daryeel bulsho sidoo kale sideed bulshadiina ugu adeegaysiin roolka ay wasaarad kasta qaadanaysaana noocay u noqonayaan siyaasadda daryeelka bulshada oo muddooyinkan ama inta horu badan wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada iyo qoysku ayaa u ahaa lafdhabar maadaama daryeelka bulshada uu yahay lafdhabarka nolosha aadamaha siyaasi daraaddeed bulsho kasta inta daryeelkeeda bulsho la hagaajiya ayay bulshadaasi horumarkeeda iyo nolosheeda ku xidhan tahay ka qaran ahaana wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku inta badan waxay u igman tahay sida ay bulshadeedu u heli lahayd daryeel bulsho oo taabagala siyaasi daraaddeed siyaasadan daryeelka bulshada
وأنت بدنا قاعويان عن مكور شقينا هذا كله دوانا هو رئيس هذا يونيسف عاد بارو ربما هذا قينا وحنا ذكرنا ذكر جينا ما دام عتيل مسؤولين لما كله دوانا وزارة كسرة يصدق ولا يجيبا إن تعبر كاسي بدل سد العشاء صعنا يا أيه كفى إيدي دوتان سال بشدي إني يدعانا دي أتقول نظائر خيمتين سأقول إيش يا شغله سياسة داسي تقول فيها كايستا دريال كابوشدا شنال إلكترونيكس وهويجا أجب كإلكترونيكا. ناشنال إلكترونيكس وادوقة دوينها. وحيفا فاهينا ليرادا كلا حرير تلفون هذا الشاشة دا كمغضاء.